xildhibaan cabdiqaadir indhaha indho kamid a xildhibaanada golaha guurtida somaliland maantana ka qayb qaadanaya doodii ay xildhibaanadu ay lahaayeen ayaa waxa uu ku baaqay isla markaasina uu soo jeediyey waxa soconaya oo iminka la bilaabay in caruurteennii caalama loo dhiibo oo magaalooyinka laga hadhadlo waxaa keenaya laba goor laba sannadood madaxweynuhu halkan uu khudbad ka soo jeediyo uu leeyahay xeerkii labada gole ansixiyeen ee ahaa ninkii halkaa taga xadhigiisi waa khafiif waxaa ka waraysaan inaynu cafisa lasoo qortay berigii hore anigu waxaa ray ahaan soo jeedinaya maanta ninkii halkaa taga ama ku maqan inaynu soo jeedino xadhig ama toban sano ama shan sano ah oo garsoorku ku xukumo golaheennana waxaa laga rabaa maanta inuu go'aan aga qaato waxaa wanaagsanaynu qabannay haddii dad ku yacyaacaan halkaa hadda dee waaba lagu faanaa berigii hore masaajidada la yska habaari jiray kambeyn baa lagu jiraa waa la gelayaa waa la tegayaa waa la yska soo noqonaya muhiimaddu waxa weeyaan haddaan garsoorkii haynin xukun uu ku xukumo qofkii dee waa loo soconayaa taasi waa rayi haddaynaan ganaax ku darayn intay ugu yar tahay shan sano ama ilaa toban sano inaynu dhacno oon saamaxaad lahayn cumar cali ducaale cumar shabaash telefishinka bulsho magaalada hargeysa abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee idahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel mar kasta iyo maalin kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas aqoon maal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber